Assalamu alaikum. The news. Russia carries out new air strikes in Syria for the second day. New York Times. CNN. dowladda ruushka oo weerar ba'an oo cir dhul iyo badba ku qaaday dalka Suuriya garaacaysana dadka shacabka maalintii labaad adeegsatay naqoonana adeegsatay dagaalkaasi hubka xaraanta ka ah caalamka oo ah kimikaaliska iyo nuclear bombka caalamka xaraamta ah. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya durba waxay sheegayaan in dadka markay uriyaan hubkaasi ama neeftaasi ay qurbaxayaan koox-koox iyagoo ah boqolaal caruur, haween iyo dhallaan iyo bermageyto ayaa durba ku dhintay. Waxaa taasi ka naxdin badan iyadoo maanta ay kaniisadda kiristaanka madhabteeda katoliga dalka Ruushka ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay dowladeeda Ruushka dagaalka ay ku qaaday Suuriya, waxayna ku tilmaantay inuu yahay macraka muqadasa ama jihaad kiristaaneed ee barakaysan oo la mid ah kii crusaderska reer galbeedku ay ku qaadeen wadamada muslimiinta qarniga tagay, lagu burburiyey khilaafadii islaamka ee cuhmaaniyiinta. Si kastaba haatee qarni kasii horeeyba, si kastaba haatee durba dowladaha carbeed waxa ay dareemeen in dowladaha reer galbeedku ay khiyaameen, sidoo kalena mucaaradkii suuriyiintu waxa ay dareemeen in reer galbeedku ay khiyaameen, bayna la mid yihiin shaytaano. Sida allaba uu yidhi qur-aankiisa, shaydaanku ukfur ayuu ku leeyahay gaalow zinayso khamre cab wax dil wax dhac jaajoos noqo tug tug dholeyn noqo haddii laakiin dalkaaga iyo diintaada gad. falamaa kafara qaala innii bari'u mink, markuu gaaloobo ayuu leeyahay beri baan ka ahay, innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin, ilaahay baan ka cabsanaya. durba dowladihii carabtu waxa ay tilmaameen inay cambaaraynayaan garaaca dowladaha ruush dowladda ruushku ay ku wado dalka Suuriya. waxay kale oo durba ay cambaarayeen khiyaanada iyo maaragtay ay dowladaha reer galbeedku ay kula heshiiyeen dowladda Ruushka. waxaa saas loo burburiyey dalka Liibiya kadib markii dadka masaakiinta reer Liibiya lagu yiri qadaafi waa dhigi cabe cayriya, ayagii baa la isku daray fadharta sud hubka la isku dhiibay araaq wadu jidaan farriqta sud qaybiyo xukun dhowr milyan baa dhimatay, waa qaxeen, waa baabi'een. dalka ugu naafta badan ayaa tuubooyin baa lagu xirtay, baddaa la saartay, iyagana waa la isku baabi'inayaa. saddex qaybood baa loo qaybinayaa durba dowladood: shiicada iyo sunniyiinta iyo kurdiyiinta. sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa lagu yiri Soomaaliya dictatorka siyaad bare iska xayriya, burfaaqaad helaysaan, boqortooyo aad helaysaan, qabiil walba jamcad buu samaystay, waa la isku baabi'iyey, waa la qaybiyey, dowlad baa loo qaybiyey. waatan amiso maanta noo qabanaysa shir ay u qabanayso xafiiskeeda diaspora office, ya iyadoo adeegsanaysa ragga ay ku tilmaanta siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta iyo mediaha oo u shaqeeya oo mumuuriya dacaayadna u sameeya amiso, sida ragga loo yaqaano fagaaraha, kuwa loo yaqaano tv-yada iyo ganacsatada iyo adila kudma siyaasiyiin ku shaga. maantana amiso xataa culummadii ayay gacanta ku dhigtay oo amiso masaajidyadii baa noo hartay hadda inay imaamya noo noqdaan oo ayna dhahaan istawuu taqaarabuu walaa takhtalifu, imaamkii salaada dheereeya ama qiraa'ada dheereeyane la garaaxo oo xabsiga la geeyo. maskiin raggan shiraaka noo qabta oo magac qabiil noogu qabta oo noo tilmaama in reer walba dilaandilaan dhintay oo shacabka aad u maaragtay u gacsacabada u tuntaan, waa kuwa xabsiyada caruurtiina ku guraya dalka Maraykanka iyo meel walba, waa kuwa idin jaajuusaya oo maantay ilaa afar dhaykeer ayaa la xiray shalayto. dadka ku xirayana waa dadka kuu shaqeynaya laftigoodii. soomaali waan baryay oo barya inay warsi sharaf la u ganacsada, balna ganacsata oo ay soo gelaysay laba milyan oo dollar sida ay jaraa'idku tilmaameen, nin kale ay soo gelaysay milyan iyo bar sanadkii, midna ay soo gelaysay shan boqol kun sanadkii, midna ay soo gelaysay sideed boqol kun sanadkii. maxaa adeer u gacaliya kuu wataa laaluush iyo been iyo xaaraan iyo qurun iyo bakti isdaba maris? maa toosu shaqaysatay? waxaa lagu eedeeyey fraud iyo been abuur iyo meeshii kun iyo laba boqol cunug uu ka biilgaraysan lahaa ayuu laba kun biilgaraysta oo cunug oo aan shaqeeyey oo meesha imaanba. hilib xalaaladii Columbus waa la xiray, halkan waa la xiray, dhaqaalaha lagaa la daraarayay Ethiopia Kenya kula daraaraya iyo qoran qoro dhalay Soomaaliga aduu sacabatumiso in adeerkaaba ku burburnaya waxaa ka baxa, raggii waa la xirxiray. si kastaba haatee Ruushku waxa uu doonayaa in uu ka aargoosto dowladaha, yani maanta amiso waa loo shiray, waadna arki doontaan tv-yada
dalka Somalia is for sale wiyaran gadaya Somalia waa gadays waxa imaamiyadu waa qayb galay maanta Ruushka uu soo noqono Ruushku waxa uu doonayaa inuu ka argoosto dawladaha reer galbeedka kana argoosto dagaalkii ay yaani reer galbeedku sidetamayee ama tadbaatamayee Ruushka dagaalkii Afghanistan oo dawladaha reer galbeedku ay ku taageereen muslimiinta oo ku jabiyay Ruushka oo halkaasina muslimiinta ay uga shahiiday ilaa 1 million iyo bar oo Ruushku adeegsaday hub xaraanta iyo nuclear bomb iyo sunta iyo neefta xaraanta inta korona dhaawacday inta korona ay barakacday Ruushkana 400,000 looga dilay inta korona looga dhaawacay idimadi gaarka ah ee gaarka toobarna ee wadaaga ilaalin jiray ee red arm loo yaqaanay laga dilay ilaa iyo kontakun ina hubkoodi iyo gantaalahoodina goobaha dagaalka waa arreen mid ka mid ah ciidamadii generaalada ruushka hoggaaminaya afghanistan oo la wareystay ayaa wuxuu yiri kunna nabulu ala thiya bina ida sami'na sayhata allahu akbar mariyana saga kaadin jirnay markaan maqalno dhawaaqa allahu akbar cabsi awgid nabi maxamed bayra alayhi salatu wasalam nusirtu bilrubi masirata shah waxaa lay wataageeray cadawgaygu inuu iga cabsado the distance of 1 month bil socodkeed markay maqlaan maxamed baa jooga inay cararaan maxay ila qofkii allah ka cabsada cid walba ka cabsata inama dalikum ashaytan yukhawif awliyaah fala takhafuuhum wakhaafuuna in kuntum mu'miniin ruushku wuxuu ku qanciyay dowladaha reer galbeedka in uy cadawgooda cadawgayga cadawgiisu waa cadawgayga marka saaxiibaynay muslimiintan mayalka adag aynu layno waxaa intaas dhan ka sii khatarsan kaniisaddii kristaanka badhabti katoliga sad maqlaysana waa ku dhawaaqday iyaduna maaragtay dagaalka lagu qaaday suuriya ruushku qaaday in maaragta muqadasa jihaad kristaanada barakaysan etoobiya iyo kenya ayaa iyaduna kaniisada caalamka qanciyay soomaaliya waxa ay ka wadaan inay jihaad muqadasa oo kristaanku ay wadaan doonayaana inay gacanta ku dhigaan dhowralka muslimiinta iyo muslimiintaba ayna qaybiyeen ama samnaas ay noo sheegeen shariicdiisa qalaysayba inay 180 ciidama mise inay gacanta ku hayaan dowladda etoobiya somaliland iyo waad maqlaysayn in tuulooyinkii degmooyinkii gobolladii gudoomiyaalkoodii kuwii gobollada sardoonkii iyo gaashaanigii iyo militarigii somaliland dekadii iyo agaasimayaalkii iyo amnigii qaran kulligood inay aadeen loo laga yaray halkaasi etoobiya oo loo soo yeerinayo yani sekuntilaadis ayaga tabaro gacanta ku haya dekada ayaga gacanta ku haya so kelmadu ayaga sameeyey ba gacanta ku haya halsun ayaa waad ogtiin ayaga taa gacanta ku haya baaya bukool ayaga gacanta ku haya shabalada hoose hiiraan iyo gilgud ayaga gacanta ku haya shabalada dhexe waad ogtiin waa etoobiyaan bal jabuutiyaanki ayna waaqeen ay dhaheen ciidama kumaan kun oo etoobiyaan oo aan amison ka tirsanayn baa jooga baay laga sheegay gede laga sheegay gede iyo jubada hoose ismaayo hadda ay tiri ciidamaan u diraya muqdisho warkeeda daa indhargaradka oo dhanba wixii wax garanayo dhanba ay etoobiya ay toogato siyaasiyiinta wax garadka generaaladii hore raggii 77 ay toogato ganacsatada cid walba ka horjeeda ay toogato qaraxyada iyadoo ay disho xafiiskeeda uu ku yaallo yacni uu u dhexeeyo safaaradeedu ka madaxweynaha iyo kaliisa wasaaraha uu u dhexeeyo marka safaaradda madaxtooyada qaranka maxaad sugeysa dalkaasi si kastaba haatee maanta amison baala la shariyay xafiiskeeda diaspora office halkaana ay maaragtay gacanta waxay ku dhigeen meediyaha soomaalida oo dhan websaydyada iyo internetyada iyo haddii la kudmaayo facebookyada iyo haddii la kudmaayo tvyada amison baa iska leh iyo haddii la kudmaayo sirtoonka caalamiga ah waxayna bonbonyada dacayd sameeyaan amison maanta diaspora la shaqeeyaalkii yaabri islaamiga iyo landiyada hargii matalaya iyo culummadii maanta xataa culummadii baa la shareeyaa oo maaragtay amison masaajidyadii ay gacanta ku haysaa waxaan ka baqaynaa hadda inay amisonna dhaado istaawo walaal taqtalifu taqaarabu amison nadaato akunda bukunda unadho ya tadasama doymo stow imaam adiga salaada dheeraysay waad gaabisaad xarig bilaay gudbay wadna maqlaysan sidoo kale xeraaliyaha guud ee dalka maraykanku halkan ama gobolku in 4 million loo ballan qaaday 1 million la soo fasaxay oo imaamyadii iyo kulligood dareerku ka daadanahayo oo loo tartamaya lacagtaas rag jawaasiisa iyo kulli si maaragtay shacabka gacanta maaragtay yani la isugu diro oo u kala baqaa nin walba hooyadii iyo abtigii iyo ayadii iyo shiikha iyo sharif loo kala baqo diintii shaki looga masaajida looga cararo maqlaysan sidoo kale shacabka masaakiinta shaqaysanaya in dhaykeeradoodii la xiray oo shareyta la xiray 4 dhaykeer la xiray iyadoo maaragtay cidda jaajuusa ay tahay ragga kan maaragtay siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka sheeganaya iyo maaragtay iyo iyagoo maaragtay aan in badan la taliyay oo si xuna foolxun u shaqaysta xaaladii Columbus na waa la xiray halkaan waa la xiray sidoo kale dhaykeerada maxaa lagu eedeeyay 1200 baa loo ogolaa 2000 bay maaratay 400 bay cunug in bay sheegteen waxaan shaqeyn og meesha waxay soo bandhigeen
يعني دايكر كان وحو دايكر كي قبل كو ادم لعقت او بدل سمي 3 مليون دايكر سمي ور مخا كو 3 مليون دولار ادغو سمينا هي ميد كلا 2 مليون بو سمينا هي ادو 2 مليون سمينا محابين الى لو محاد سو يلان ويدي 3 مليون بو سمينا هي محاد سو يلان ويدي هل مليون بو سمينا وحا لا يابا نينكا لعقتا سمينا هي دغمدي او كيمدي قبل كو كيمدي انو سم اسكول كدسين اما تولدي سو حلنا اي وا كحناي انا ادنا جيرنا حنوكينو حنوك انغا حدك بعد الصوماليه ايد جاريده الصوماليه كولومبس وحا غانت كو ايتوبيا ايغ وا لسكو دراي إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت واحد دقيقة جالية وبارتي صومالي اسكو شيء وإثيوبيا هي هذه لك كهيات سكة سبعتي روشكا رجل بيتكو هو أسرع أيام علماء المسلمين تا مل والباقي جوان وحيكون واقع دونان جهاد كرنا ذكر روشكا قال روشكا هل كسيا الغوية عدونا ولا عادي دونا ولا لا دك ولا دك على ما يذكر روشكا تولدي عبد وكأمي بحند الكس رجل بيتكي تقل بيتكي وكتاج انتهي دقالو دي وبربورية وطبعا كسرنا وصص حتى دقالو دي أيام بربورية ويورو جي دولك أيام نعية سيف الجوارس أيام كبلابنية درب جوالك كمية دولك مريجن جو حشة غير إني دوري إنك جو عندك مريجن سيف الجوار كرايم كأيام بذا فقر أيام بذا نية شغل أنت أيام بذا نسا كرايم كأيام كيس كشريرية برقدي بعد رقدي لس كل أيام ولا فرق ما جو أية وااا سيد هرا لقونا قنيا يما يبربورية ديجي دقالي بربورية روش كأو غشام بوريس لست مستي عدو غرا قلبت غران مريك سن نورث كوريا تشاينا يا ايران ايا دور يا انو اسكو فافيا بريك دحه يا افريكا ايش والله اسو سوغلي ان روش واتبي لكن واكرا قران كانو شغي ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون الله باير ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين الله باير انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا ثم يغلبون الروش روش وارقات كانيا إلى روش تبي إلى روش تبي إلى روش تبي إلى روش تبي اللهم اجعل بينهم بأسا شديدا وأخرجنا من كيد المسالمين اللهم اجعلهم وأرضهم وأسلحتهم غنيمة للإسلام والمسلمين الروشيا الروش اللهم أرسل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الفاسقين أمحارة يكنياتي اللهم اجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طير أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول معار وشبسا كي وشبسا عدي وشقسر وشبسا أوقد أبره باتب إلهي بيّن ألم تر كيف إلهي با جنودي سو صدري وما يعلم جنود ربك إلا هو لكن وحاك النحن هذين لي كنيسة روشك كاتوليك وما أنت وقت الدقالك حاكا سكبنا إنه يبمتبارك يسن سيدا كنيسة كينيا يتوبيا أيوليين دقالك أي كوضا صوماليا إنه يهي معركة مقدسة صوماليا هردالاكع ما أنتي سكرة صوماليا أمي صمون لكنيسة وحي سو صاران